waxaas ceeb waay walaalo. Laakiin qof wax xukumaay oo wadanka xukumaay oo asiga dad waxaas ceeb waay walaalo. Baa u jeeda hotel xiyaad. Laakiin qof wax xukumaay oo wadanka xukumaay oo asiga dad adeejinaay hadda wax dhacay waa u jeedi ma loo qabsan karaa. Qalad waa. Allah u naxariisto dhimashada ay ka wareysan. Wala hageeka dhiyahay mid ma in dambay kaas hadda la wado. 40 xil dhiba 40 qof ku dhimatay hotel xiyaad. Xamar jijaba dhan ebar waay. Marka waxaan u qabsanaynaa miya? Yaa u qabsanaa? Waxaas totally qalad ay ahaayeen oo ninkaas ku hadlay. Qofka markuu xil dhibaan yahay wasiir bas uu noqon karaa qaliiciida ma noqon karo agaasimana ma noqon karo dastuurku wuxuu qoraay akhriyay waa arki doontiin taasayna imaan doontaa baarlamaan oo jamto ku imaaday oo fariistay oo xirmaayo in sharci maaha markaas mooshin laga kor keeno baarlamaanku waa xirmaaya cabdiraxmaan wuxuu ka doodayaa in dad laga laayay oo dhibaato loo geystay haddana araaligelin laga bixiyay waxaas maanta waxaan ku hadalna ma aha dadku waa dhammaadeen hotel xayaada u dambeeyay kama hadlayna taas maanta waxaas ceeb waay walaalo baa u jeeda hotel xayaad warkaas iga xir soomaali laba habeenay dhammaanaysay hadda kuwa hadda dhammaaday oo mataqaana oo meydkooda banaanka yaallo aan ka hadlayna maanta allaha u naxariisto dhimashaha iga wareysanay madaxda qaranka haddii ay dembi geystaan haddii lala xisaabtao baarlamaanka diido intee marka haddii la arka asoo dembi faraha kula jira oo saan u haay aniga hataa ahay hataa oo saas ugu dhegan laakiin qof wax xukumaay oo wadanka xukumaay oo asiga dad adeejinaay hadda wax dhacay waa u jeedi ma loo qabsan karaa qalad waa taas totally ha iga wareysanin bliis baarlamaanka waa ka hadlay baarlamaan xirmaayo oo isdooranaayo oo ajendihiisa la sheegay oo soo fadhiistay mooshin laguma xiri karo waa kala total soddon xil dhibaana daraad keentay baarlamaanka oo fadhiistay oo ajendihiisa u fadhiyo waa tili diida waa ogeedeen haye bismi illaahi wakafaa asalaamu allaahi calaykum mudanayaal iyo mar weyn adaab baran waaye adaab baran waayey buugii lagu sii beydkiina ku ooy bajeela la'aanta daaquudka maalinba dhinac loo fasiraayo iyadana libaaxad baa u joogta oo maylan u dhalatay hee baasha waa la ysku fahmay shalay mooshinkii waa la diiday soo maahan haa haddaad rabtaa marka mooshin inaad keentid oo aan sharci ku salaysnayn sareeda waxay tidhi ninka xildhibaanka wasiir keliyuu noqon karaa wax kale mama noqon karee ninka xildhibaanka ah yaa loola jeedaa markaasi taliye ciidan ma noqon karo ergeyga sagaarada afka carabiga kaga hadashiya ma noqon karo weeye macnuhu intay ka hadlaysaa ma taqaanaa magaalada muqdishow awe kuwii lahaa muqdishow unukaale kuwii dhihi jiray awe ya macnihii kuwii iska dhigaya sareeda inay ka cararayso war xamar baaba laydinku nusaaya nimayo runtaan idiin sheegayna gabadhu waa raxaweyn iska jir gabadhu ma ahan koyto ma ahan buule eeray bay iska leedahay arbac rukun bay iska leedahay waaberi bay iska leedahay madiina ayay iska leedahay jasiira ayay iska leedahay ceelhuur bay iska leedahay iyada ayaa iska le ex control iyada dadkii 91 soo galay waxba laga wareysan maayo waa tan kabaa buudka ay la dulmarayso cabdiraxmaan cabdishakuur oo habar eji u dhashay cayra wuxuu sheegaya male waa looga lafa weyn yahay dhulka waa laga leeyahay 91 isagoo cagabooreyuu soo galay meeshaana xaaji cumar sheegow 1956 dowladdii cabdulaahi ciise madaxweyneheeda guddoomiyaheeda baarlamaanka gobernatoorihii gobolka ee banaadir la dhihi jiray oo la ysku dhihi jiray shabeellaha dhexe shabeellada hoose iyo banaadir saddexda gobol ninkii gobernatoora ka ahaa dee sareeday ahayd ma isku diidanna cumar sheegow nin raxaweynuu ahaa waa sareedo
marka markii raxweyn gudoomiyaha gobolka ay ka ahayd 1900 adiga oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa geey joogtay Cabdi Buubaayo waxa geey joog aabaha uu joogay ha Khadija Maxamed Diriya sheegtay Khadija waxay tiri Cabdiraxmaanow adigana ana ku gumaysta aabahaagana siyaad baray Cali Samatar baa gumaysanayay awowgaana Ali Yusuf iyo Kenedid baa gumaysanayay sarti hobyo saf bay gali jireen intay san quraacanin waxa ay qaadi jireen buu tiri awowga ninka sarta saaran suldaan alaweye ninka hoos jooga adoonkiisa wey baynal adoomayn idinku adooma layba haydeen waligiin xor ma noqon raxweynaan idinka dulqaaday 1920s baynal adoomayn awowga adoon aabaha adoon Cali Samatar adoon u haye siyaad bare haddana adoo ana adoon ii tahay bay tiri hadda ma fahmaysa waye wasaaradii gargaarka iyo abaaraha laga burburiyeyna laba bilood kama soo wareegan waa loo xiliyay sareedo iyo Khadija Diriye waa loo soo xiliyay wasaaradeeda Cabdiraxmaan waa la qabashay marka sareedo qof xamar macnihi lafa loogu sheegta maaha ha sareeda loo baqa sareeda loo cabsana sareeda inay baydhabo u qaxdo intay u qaxay 4 rukun iyadaaba leh Cabdiraxmaan iyada kale xamar wallahi macni ninka 90-kii soo galay sarihii shiir kale iyo damaayo ee dawladdu cashuurtii mayga iyo maxaaga lagu dhisay dirta daaroodka raxweyn beesh sanad iyo hawiye cashuurtooda lagu dhisay ninka 30 sano macni guriyey dawladda iska taabsaday taabsashadaasna waa loo yareeyay damer in uu maqaayad galo waa isku halleyn buu hooyadiisi hoosta uga gala oo haraati kulul ujeeddadana maxay tahay siyaad baraha waa la idin la saaray jabhadi SNM oo isaaqa iyo dirta waxay ka soo galeen looyo cad iyo bali gubadle hadda ma fahmaysa siyaad bare way idin la garaaceen majeerteenka SSDF waxa weeye baraagta boosaaso bandar qasim bay ka soo bilaabeen ilaa iyo gaalkacyo SDM raxweyn iyo SBM ogaadeen iyagoo wada jiray ka soo galeen amuma iyo kudhaa iyo bakool ilaa iyo Florence Hamorbile booyad via Liberia waa tii uu ku baxsaday siyaad bare USC caydiid wuxuu yimaaday oo xawaale ay soo wadaan 15 maalmood kadib markii siyaad bare anaga aan ka saarnay Muqdisho 5000 oo wiil oo raxweyna nooga dhimatay isgooyska Florence ilaa iyo madaxtooyada Wardhiigley afaafka markaas uu yimaaday caydiid meeshii dawladnimo la isku ogaa baashi waa qaribteen baqaradii abo marka macnii shalaana gaadeen moogta marka maalin walba anaga gaadmo uma joogeyno sareeda marka kaba buudkay la dulmartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsameen way u dhameysay hadda waxaan soo gaadhay haddana SMC in laga qaadi rabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maadaama ergeyga abaaraha uu la baxay akoonnadii uu qortay 5 akoon uu qortay oo walaalaha ku soo rida Soomaaliyeeday adduunka uu lacag ku soo rida horta adduunyadii waxaa jaajuusay qabiilaadkii kale ee Soomaaliya waxay dhahayn hadday adduunka hadduu carab yahayna Soomaalidi kala waxay ku tiri hada habar gudir hada yuqtul annas hada isbar wa kufsi wa hatta haywanaatki af carabigii macna isbaro ugu dhinteen horta niman Soomaali aan la arkaynina carabtii saasay u sheegeen gaaladii ama reer galbeedkiina waxa lagu yiri these are the ones who lend down the black down lended down black hawk down diyaaradii mareykanka oo mishinkii macnihi gargaarka Soomaaliya u yimaaday diyaaradii ku soo riday way aiding US soldiers peacekeeping soldiers unite from United Nations kuwi qalqalay waayehe ku aadan arkayna saas qoray anigu been ku sheegay shaqo socota meesha Soomaalida jaadusnimo way dhameysmaano way macnihi niman shaqalada aad u yaqaana shaqshaqa ayaa jooga ha this man was appointed this vacant
oo gurmadka abaaraha loo magacaabay jagadan he's from Habergidir saasay leeyin gaalada ay u qoraayaan Geneva waraaqaha iyada la dirayna ab arkayba ay siixayaan Soomaali badan ha bini hadda siisan waxa weey adinka idin ku dir piracy burcad iyaga abuuray they are founder of piracy burcad badeedka maraakiibti heer galbeedkan hadii la dhaho markabkiina shidaalka idin soo waday markabkiina meel u socday burcad badeed kuwa aasaas oo ku aan say un nabihiin masafir oo jidka loo galo say un nabihiin ee ransom of dub ha ku idin afduubta oo lacagta qofka markay qabsa idinka waa kuwaan marka la dhawo la ilaah illa allah say un nabihiin ma maleysan kartid saasa loo jaadu say abdirahmaan shan account oo furtay shan buushashu isku soo sawiray wax kastuu sameeyay hal sinti lagu maridin hal sinti Soomaaliye account-ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa lacag ku riday ii sheegi karaanay adiga wax ma ku riday gabadhay wax ma ku riday wiilay wax ma ku riday waayelo wax ma ku riday ajuso wax ma ku riday ajuso wax ma ku riday hatta qaniisinta Soomaaliye wax kuma ridin sida la ii sheegay qaniis ya tahsi nin ah iyo tahsi naag ah hatta wax kuma ridin account walaa kala arri maadaama fashilkaasi uu dhacay waxna la waayay ay macni halaqiyoonayso ay hamaansanayso waxba la waayay de maxay alifeen marka Cabdiraxmaan meesha laga qaaday dhayn aan u dhiibno qof aan la garanaynin oo waji cusub ah oo dadka caloosha ka soo ridaaya miskiin iska dhigaaya oo hadhow shacabka lacagtay soo diraan Soomaaliyeed ee qurbaha jooga abaaraha soo gargaara marka la yiraahdo meeshan Cabdiraxmaan waa laga qaaday nin fiican baa yimaaday sidaas in damul jadiid ama damul qushaash ay ku noolaato waad arki doontaan waxaan idin sheegay haddii live-kana aanu fashilin saasay qorsheynayaan hadda Cabdiraxmaan meesha in laga wareejiyo qof kale in loo magacaabo nin miya naag miya ma ogi abaaraha way sareedo waxaan isla garanay in kabaha ay la dulmartay Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo damul qushaash oo dhan dastuurka waxaa ku yaala qofka xildhibaanka ah wasiir bas uu noqon karaa ayay tiri yaa hadda wasiir ah yaa hadda xildhibaan ah oo talyana ah yaa hadda xildhibaan ah oo ergeyna ah habarta dee waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad xisaabtu way soo xirantay mujada okay cabsi cabsi miyaa jirta maya gabadhaasi ma cabsato iyo dadka maylan way ishubaan way isku kalsoon yihiin siday rabto baarlamaanka hortiisay ka hadlaysaa waad u jeedeen cid wax ka qaban kartaana haba yaraatee ma jiro sareedo ilaahay ka sakow waxaan rabaa inaan marka sheego aqoon darida baarlamaanka taala baarlamaanka oo dhan maahan laakiin hoggaanka baarlamaanka aqoon darida taala iyo nacaybka ku jira ayaan rabaa inaan sheego adinku sacadiya shaxshaxley baa dhaadaan dadka qaarkiina waxay dhahaan sacadiya always iyadoo waxa weeye hal qol oo dawooyinka kiimikada federaal ay leedahay aan la gelin wixii dawlad la arkay dunida hal qol aan la gelin haddii aad maqashay dawladda federaalka qolka federaalka ee kiimikada ay leedahay marka sida awgeed waxa ratid ugu yar iyo aadan madoobe oo sareeda xamanaaya mikrofoonkana u furan yahay ayaan maqleynay maxay dhahayeen ma taqaanaa sheekada dhexmartay mikrofoonkana u furan xataa mikrofoonka ma iska xiraan aqoon darida meeshaas taal sacadiya waxay leedahay naagtan sareeda la leeyahay golaha waa inaan ka qabanaa waa run uu leeyahay aadan madoobe sabab haweeye waxay leedahay sacadiya shaxshaxley naagtan
فرماجي كعلن كرا بارلمانك وإمانا يا وبردادي ليس فرماجي تاجي ليس أي إلا هذا ناكتان وإنا مشك قبلنا مساسي تريها وإذا بدران تهي شقنا والاك قبلنا يا سريدو هذا المدوب إساقنا ساسوين متك سيدا سيدا هاي رحوين وان وليب السريدو ما أركي سي معني إسكو كونتيهين تدباتن يتدبات القول كلاك سوى سعدي أولويسنا وحي لا دهي وحوي كونتدا بيشنا دواي داد كيدال للدلمين آيا قريو دا الله يستا عرب صالحي قول للت إيا قابل ليا سومالي متهين وحاتين عرب باتين بالي ليا إلا إيا شنبقل شنكونا سنة داد كي جوغي إياقو أح بالي ليا وحاتين مالي سومالي متهين بالي ليا عرب هم باتهين وحبك متهين مالين وحالي ليا أولويس باتا عدوك مالين وحالي ليا ما أركي سي معنى كستوما طاي بالي ليا مالين وحالي دالك وحبك متهين دالي ليا سيداس أي طاي تي حق يدا أصور دعين لهايد لبدو دبا آدن مدو بها ماشا فردية إيا ما أركي سي السعدي يدا حق يدا تقبر دي أصور دعين لهايد جيسي يدا وما أركي سي أفري طبنات كاه كارتدا إيا أقونتا سياسة دا قرشادة الدولة لماذا إلى هاي سيئي يا أيي ربان إن أي ماركي سي دقال لقالان بارلمان كان أي كساران ماركا وحي كدقان تهي نمان كان أدو جيدان ماركي سي وابورن بورن عقب بلارن نين نماءهن ناق نماءهن وانا نارد اسن عليوي هذا المدوبة يقول الله متكا يسعدي كستومو فيريا يقول هبر قدير نماءهن أبقال لما أحن هوية إسبارة لغانا أينا ما أحن هوية كلا شرف بدن إيه هذا ما فهم إيسا داروض ما أحن مجيرتين ما أحن أو ما أرك إيسا للبهانت ما أحن أو أغادين ما أحن إيوغو وحاوية كنترو نحيال واي معني دادك للكودة دولان كاللوغي هاي داد نمدو دا إنا الصومالي هي لودي دي هاي أو معني هرر كاللوغي هاي واي سريدان وحي الدفاع إيسا qaranimadii Soomaaliya wada jirkii Soomaaliya federalismkii Soomaaliya guriyihii dawladda ashuurta qaranka Soomaaliyeed lagu dhisay mayga iyo maxaagaba hatta agoon aan laga tagin yatiinta hatta laga qaaday ya dawladnimada jidad wanaagsan laydiyada oo noo shaqeeya korontada oo ino shaqeysa shidaal aan soo saarno war qudradeena nagu filan oo aan ku noolaano wabiyadan mailan ay iska leeyihiin oo la gaarsiyo dhulka dhagaxa kuwan soo hayaamay soo hodlamay doofaarka iyagu isleenay hataa inay biyo u geysay rabta oo markay isfuulayaan dhahay heblayoy ma ku cishanaysa faraxow mise waa ciidaysanaya faraxow ma ku cishanaysa mise waa ciidaysanaya biyo la'aan daraadeed dhibaatada gaadhay oo garofiyo iyo macnahe baraaga intay qotaan madarka ilaahay markuu doog kaliya macnahe ay sugaan markay buuxsantana ay isku dilaan AK-47 ay suqaataan oo dhagaxaanta kalidu ay kaga buuxsantay say u cabaayeen biyo dhagax leh ay rabtaa biyo inay u geyso waa nin adiga macnahe karf kabaaga nin aad kabiis tolaysid isagana karfantaada tolaay sareedo inay noolaadaan bay rabtaa cambahan ku yaala dhulka mainland in wabiga ay u geyso oo cambe ay ka soo saaran karaan dhulkan dhagaxa ah oo goocsada iyo doofaarku isku dileen ay ka soo macni barasho qaateen ay ku soo abaab qaateen doofaar iyo doofaar ku dhalay doofaar iyo doofaar ku dhalay doofaar yar iyo weyn doofaar iyo doofaar ku dhalay doofaarkii dhibay ay ku soo abaab qaateen bay rabtaa inay nolol siiso waa hooyo bal fiiri waa gabad waa wadaniyad hooyadu maxaa uu cunuga dantiisa ma yaqaan subag bay afka u marina hooyada fiiriya isagana marraba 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 u dhaha waa hooyo hadda waalid waa ee aabe hadda ma fahmaysaa macnihii hooyadu way naxaysaa war hadda ma noolaan kartaan haddaan gacan idin qaadnana haddaan nahay dadka wabiyada dega saacad idinma haysan kartaan inta Soomaaliman idin ku turaynay dalkan hal isku wadaan lahayn isku dhaqaale ma nihin isku baawar ma nihin waan idin ka tira badannahay waan idin ka geysisannahay hadda ma fahmaysaa war shalay 75-tii aan dawladnimo idin ku gurmanay dhulkan idin soo dejinay adinkoo ma arkaysay la idin kiila kiileynayo oo rafaadsan idin war heedha noolaada maya ma rabna nolol ma rabna waa hooyade hooyay cunug waay cunug afka subag loo gelinayo hooyo oo dhahaysa ii cun
لكن وحن شيغينا دولقات كي تيرادا بدنا وصور دماده سمين ديري يا سائد ان كلا راعين با واخ لوو قيبسن اما وا لا كلا غوي حدي لا كلا غاينا ميشا انه كاله ليهي اربع ركن افريا ماشي او كتلين جيري حاج عمر شيغو يا بقركي غلدي waxaa lagu soo galay ID masajidka marwaas ma taqaana wixii inta ka soo jira qosol iyo riyay kula tahay hadii wada jir la diido edeb la yeelan waayo ya federalism kala qaadan waayo marwaas bad dhanaan wixii ma arkayse inta ka soo jira ID baa lagu soo gali doona oo ay ku qoran tahay mainland qodobkaas isaga hadda meel dheer ku qoro cunuga loogu sheekeyay ma arkayse raxweyn wax ma ahan mainland wax ma ahan loogu sheekeyay waxa weeye wali hooyadaada irmaanan sootos abdullahi yusuf shalay tole abdullahi yusuf shalay dun bm ayuu idin ku laqsiye adinko diidan federalismka fiiriya idinko diidan federalismka dun bm ayuu idin ku laqsiye markay dambana gobol iyo bar hata laba gobol baa dastuurku qoraa gobol iyo bar burtinle ayay soodintiin u tahay burtinlana ma iman kartaan idin dhahay wallahi billahi waa idin ka marga waaweyna hadaan ma jeerteena baba ka awood badanahay kana tiro badan anaga kii dhuunta bm ka idin ku liqsiyay federaalka kaasan kasii awood badanahay ka tiro badanahay ka dhaqaale badanahay ka aqoon badanahay maanta marka noolaada waxbaan idin ogolnahay still wallahi haddaan cambaha kaliya aan idinka xiranno liin dhanaanta kaliya iyo isbaandheeska iyo dhangalawooga kaliya haddaan idinka xiranno islaamiina ilmahay soo daadinayaan walac daraaddiisi ilan islaamuhu markay walacaan